isla wararka magaalada muqdisho ayaynu ku gudi jirnay shir looga hadlay halab warka ganacsiga oo ay soo qaban qaabaysay jaamacadda simada ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho warbixintani waxa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga muhiidiin macallin abdulla mmc shirkan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda simad ee magaalada muqdisho ayaa looga hadlay halabuurka ganacsi oo kaalin ka qaadan kara kobaca dhaqaale ee dalka waxana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda simad arday ganacsato aqoonyahanno iyo marti sharaf kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay siyaabaha ugu fudud ee lagu abuuri karo fikrada ganacsi iyo sida laga maarmaanka u tahay in la kaashado aqoon si looga badbaado caqabadaha ka hor imaan kara abuurista ganacsi cusub oo sahli kara kor u qaadista dhaqaalaha dalka gudoomiyaha jaamacadda simad ustaad daahir xasan cabdi daahir carab oo madasha ka hadlay ayaa muujiyey tallaabadan oo ah mid cusub ay jaamacaddu ugu talagashay in la helo hal abuur ganacsi oo aqoon ku dhisan sababta aan labadaas eray aan isu qaadana waxaa weeyaan marka koowaad in la dhiirigeliyo in afkaar cusub oo lagu horumarinahayo dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka in dalka lagu soo kordhiyo daraasado laga sameeyo isla markaana dadka aqoonyahanka ee daraasadaha soo sameeyey ay xoogga saaraan see ganacsiga hadda jirana loo sii horumarin karaa dhibaato iyadoo oo marka koowaadna problemska ama dhibaatooyinka soo wajaha baraasa sectorkeenna diirada la saarayo isla markaana la tala siinayo dadka cusub ee raba inay fildiga ama ganacsiga ay galaan qaar ka mid a xubnihii ka soo qaybgalay oo kala matalayay ganacsatada iyo madaxda jaamacadaha dalka oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay fikirkan cusub waxaana ay ka sheekeeyeen siyaabaha ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo waxaan uga mahadcelinayaa mar kale halabuurnimadeeda iyo aragti dheerideeda ku saabsan mowduucan aad iyo aad iyo aadka muhiimka wan sidaad ogtihiin entrepreneurshipka ama halabuurka ganacsigu waa tiirka ay ku tirsan yihiin wadamo badan ee caalamka kuwooda horumaray iyo kuwooda hadda horumarka tiigsanaya ama business ha noqdo ama qof ha noqda haddii commitment iyo maxaa laaatay casmiga iyo nisyaankana iska ilaaliyo commitmentkana uu runtii ku adkaado guurdii ku gaaraya aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa aad iyo aad baan ku faraxsanahay fikradan cusub ee jaamacadda ay hormuudka ka mid tahay iyo gudoomiyaha jaamacadda runtii dr daahir carab dhaqaalaha markaan ka hadlayno waxaan doonayaa in laga qaato one example hindiyaan ka qaadahaynaa waddanka hindiya oo loo qiyaaso hal bilyan iyo laba boqol iyo googo milyan loo qiyaaso waxaan hindiya ka bixin lagama cuno ma suuragelaysa marka gabdhahan quruxda badan oo soomaaliyeed inay ninkooda ama ciddooda siiyaan somali product suuragelma tahay halays weydiiyo arrintaa ma suuragelaysaa haddii anaka aan cunno local food waxaan ka ammaangelaynaa inaan cunno cunto dibada laga keenay haddii business la gelayada profit iyo loss labadaba waa loo gelayaa business waa inuu goal is leeyahay waa inuu objective leeyahay waxaan oo dhan waa wax loo wada baahanaya ustaad bini aadam wuxuu ku shaqaysaa saddex nooc qof walba oo jira oo nool saddexdaa nooc mid unbuu gelayaa categoriga inuu employment ku shaqeeyo uu salary sugo inuu professional noqdo oo isheeg consultant oo kale uu noqdo oo se wax yar uu qaato oo fee ah inuu saa ku shaqaysto iyadana sida dhakhtarkii engineerkii saa uu ku shaqaysto iyo qof meesha saddexaad oo isha saddexaad oo bini aadam wax ka soo geli karo waa business muxiidiin macalin cabdulla somali journal magaalada